xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay madarasada Daarul Berri oo ah madarasad lagu barto barashada Quraanka Kariimka isla markaana lagu barto luqadda Carabiga. xafladan waxay ku saabsan muhiimadda ardayda dhameystay Quraanka Kariimka waxaa lagu casuumay cilmiyeedin gobolka Cayn waalidiin cuqaal iyo waxgarad kale. ugu horeyn halka isagu waxa ka hadlay maamulka madarasada Daarul Berri ee Buuhoodle Umar Cabdi Ibrahim waxaana uu faahfaahin ka bixiyay ardayda dhameystay Quraanka Kariimka. sidoo kale halkaasina waxa ka hadlay waalidiin المودين أي وحكرت حفظ لجوع عسومي. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد. الرئيسة أنا قام مديركي مدرسة دار البري ما أنت أنا يالكن كقرن تمنى يارد القرآن كذا ما يسي عدد كودو يا تضبع لقونا قدوسين أيوه شهادة شرف قفك القرآن كذا ميري أنت هدان إيه كسره أنت وعاك سيدنا يا مدرسة وقتي أنا أساسني وهي بشي شناد شنتيدي لقاكم يصدق يا طبعا أنت أنا مدرسة وافرنيت ودفعتي صدحات هذا القرآن الكريم كذا ما يسي وكاكم نيد مركارة سيدال أرضي هذا اللي قدوسين أيوه تضبع أرضي شهادة شرف لقدوسين أيوه. عليكم ورحمة الله وبركاته أيها السادات وسيدي وضيوف وكل الحشد والتلاميذ وخاصة بمدرسة القاضية التي أوضح نفسه بتطوير تعليمنا. أقدم لكم وأرحبكم بأيدي المفتوحة وبوجه الطلق وتحية تأتي بتسميم القلب وكل البدن والعروق وأقول لكم مرحبا بكم وأهلا وسهلا وهنيئا لكم. بدل ما تسنتين aad baan u soo dhaweynaynaa ardaydan dhamaysay Quraanka Kariimka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin arintaasi arin macnaha ardayda kale ay ku dayato oo ku dayasho mudan weeye waalidiintuna inay kula dadaalaan caruurta say Quraanka u xifdii lahaayeen macallimiinta iyo shuuqyada Daarul Berrina ay kula dadaalaan ayaan ku boorinaynaa walaalayaal Quraanka Ilaahay subhanahu wa ta'ala sidaan aynu soo maamusnay maanta iyo si ka sii weyn baa mudan inaan maamusno isaga ayaa kale oo ka qiimo badan sida aynu maamusno xafladaha kale meel waqti lagu bixiyo waqti loo soo huro isaga ayaa u qiimo badan. waxaan fariin farayaa waalidiinta ardaydoodu halkan joogaan iyo dhamaanteenba fariinta aan farayaa waxay tahay walaalayaal Quraanka Ilaahay wax lagu sharafo bisaa ugu fadli badan aynu Quraanka Ilaahay subhanahu wa ta'ala sidan iyo si ka weyn baa inuu maamusno. waxaan si gaar ah u sii farayaa waalidiinta ardaydoodu maanta ay Quraanka dhameeyeen sida uu markasku maanta u maamusay oo shahaado khatmul Qur'aan iyo xaflad buu isu raaciyay isagoo waalidiinta kaashanaya. waxaan ka codsanaynaa waalidiintu inay ardaydaas si gaar ah u dhiirigeliyaan dardaarmayna inay dadaalka halkan ka sii kordhiyaan subhanahu wa ta'ala baada shukrillah Allah subhanahu wa ta'ala halkaas soo gaarsiiyay. waxaan u hambalyeeynayaa ugu taaniideynaya ardada khatmadan Quraanka khatmadoodii Quraanka ay dhameeyeen loo xafladeynayo maanta halkan aynu sababteeda ku kulana ku maamusayno. waxaan u hambalyeeynayaa oo ku bogaadinayaa waalidiintii ardaydaas juhdiga ku bixisay inay maanta caruurtoodu halkan ay soo gaaraan. waxaan leenahay dadaalka sii wada halka ka sii wada baan leenahay sida loo ogsoon yahay Quraanku waa dirwatu salaam waa ra'sul urum وعلى اسمنا في العرض ورقة الفيشك عالمي اسماعيل نيوز Buuhoodle.